hadda ra'iisul wasaare halka degmadu uu ku mudan yahay muddo ka badan shan iyo toban bilyan oo uu ra'iisul wasaaruhu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa mid walaba ahaade uu ku maqaado caasimada social media nin abwaan isu bixiyeyna uu icaayo uu cabsanaan marka sababtan waxay tahay anigoo u warbixinaya mediaha aan la kulmay safiirada dalkabadda oo uga warbixinaya arrimo kaleeto ee ka mid ahay laakiin wasaaraha booqashadiisa ayaa waxaa yidhi ra'iisul wasaaruhu mid wuxuu ku maqan yahay dalka aniga saan u malaynay dalka soomaaliya oo dhan wuxuu noqon karaa oo kaleeto meel locality uu noqon karaa ya taa waxaan ka bartay oday soomaalida caanku oo muuse suudi manoro kulii jira aryaa dalkan markaas xamaru ka wadaa waxaan kaloo ka bartay odayaal reer mudoga dhankeerutoo ha sheegato markay iswaraysanayaan reer baadiyaha guuray waxay yihahdaan madaxa isaga dal yimaadaan oo ay raadinayaan meel daaq fiican waxay yihahdaan qof kaloo xaggaa ka yimid maleeyihin dalkii iyo dadkii ka waran macnaheedu maaha la hargeysiyo boosa maxaa ismaayo ka war waxa weye meeshii marka waxaa u sheegtaa soshia mediaha ka sheegtaa xamar waa noqon kartaa dal ayuu wuxuu ku maqan yahay gudmudug oo kasoo horeeyay guulo badan